مدن مدح وينة وحنا جمهورية الصوماليلاند وحنا كوحيجينكا وزير كدينتا وقافتا يحبناها كريغ ولها وزير ذا علماء الدينكا هل كان شوكتا أرضي ذا قرآن كحفديسا ما أنت هل كان شوكتا لما أنت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن مدح وينة شرف يو كرامو أيكوتا هاي شرف أي وطهي قدهان قرنك يوسار الدبا إن ما أنت هل كانت كسو دويسو أرضي دي كاقبغ شاي ترتنك قرانك كريمك اللوغو مقع داري مدحوينها قرنك ترتنكاس أو أي هقاميني سي وسار الدين تي ووقافت جمهورد السماري لان ودن مدحوين ترتنك ساند ككن وحووها ميد لايسكو أركي أو آديادو أدك gudahan gobolada Soomaaliland buu ka qabsomay heer gobol iyo heer degmo waxa ay wasaaradu ku hawlanayd muddo ka badan bil waxa markii hore uu ku bilaabmay heer degmo iyo tuulo kadib waxa uu soo gudbay heer gobol markii goboladii la isugu keenay ee lagu soo kala baxay ayay wasaaradu halkan wafdi ka dirtay kadib halkaas ayaa lagu soo kala saaray iyadoo kaashanaysa culimada gobolladaasi kala joogta iyo isuduwayaasha gobolada inta kadib waxa u soo gudbay Hargeysa oo caasimadii ah 19 arday halkan ba marka tartankii lagu soo gabagabeeyay shalay oo ay bisha Ramadaan ahayd 19kii tartankaasi shalay caalamka dhan baa runtii laga daawanayay waxa uu ahaa runtii tartan markasta dadku ay aad iyo aad runtii ay ugu farxamadaan bishan ay tahay bishii quraanka aan inta kadib waxa soo baxay 19 arday kadib markii la tartansiiyay saddex arday baa u soo gudbay kaalmaha koowaad labaad iyo saddexaad maanta ayay si guud wasaaradu u qabatay xafladii guud ee tartankaasi ee wasaaradu ku qabatay kadib sida caadadu ahayd mudan madaxweyne saddexda arday ee ugu sareysana halkan ayaad ku gudoonsiisa hadiyadii iyo jaysadii loogu talagalay inta runtii farsama ahaan iyo tartankan quraanka kariimka ah taariikhdiisi ayan baan ka warramayay waxaan runtii soo bilaabmay waan ka tagay 2013kii adna madaxweyne waa ku sharaf in aad sii wado inta kadib maadaama la taagan yahay waan soo koobayaa wasiirkan ku soo dhaweynaya inta aanan ku soo dhaweyn waxaan jecelahay inaan u yeero saddexda arday ee kaalmaha hore halkan ka gashay ee aynu maanta gudoonsiin doono hadiyadaha aynu ugu talagalnay waxa la dareynayaa arday ugu sareeya ee gaarigan qaadan doona laakiin isagu ku bilaabay maayo waxaan ku bilaabay saddexda arday ka ugu hooseeya aan ku bilaabayaa ardayga kaalinta saddexaad galay Fuad Cabdiraxmaan Abshir فؤاد وحو كسعلا قبرك أوضل أيو كسعلا سهيب محمود آذن أو إساقنا كسعلا طلوع كان إلا هلا وأيا قبرك تنير أردقي متاستي وان ويريدونا سهيب كيس عبد الله سهدو آذن سهيب وحو كسعلا قبرك مرود جح